runtii waa xirnay waxaan ka hadalnay waqtigaas waxay ahayd barihii rasmiga ahaa ee khawaarijdu dawriyalatin waa la wada socotaan waqtigaas waxay lahaayeen baro la yaqaano oo si toos ah u isticmaalaan khawaarijdu barahaas inaanay maanta jirin waad ogtahay hadda waxa ay sameeyaan waxa ay tahay in marka ay meel weeraraan isla markaas inay isku dayaan inay abuuraan 20 akoon oo cusub 20 kaas akoon ay isku dayaan inay muuqaalada ku qaybiyaan laakiin adigu wariyaha tahay kuwii 7 ka hor shaqeynayay maanta ma shaqeynayaan maalin kasto akoon cusub sameeyaan saacado ka yarayaan hawada uga saarna waana shaqadeena waana mas'uuliyadeen waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego annaga qaran baan nahay qawaaniin caalami ah ayaan ku hoos noolna saxaafadeennuna qawaaniintaas caalamiga ay ku shaqeysaa qawaaniintaas caalamigii ma ogola in argagixiso la baahiyo fariintooda waa dembi dad la gowracayo oo la dilayo iyo fariin argagixiso midna in la baahiyo annaguna ma ogolin sidaynaan shalay u ogolaynaan maantana u ogolayn sidaas daraaddeed annaga oo yacni raacayna shuruucda caalamiga ah oo na wada hagaysa annaga iyo hay-adaha iskale muxuu ahaa adeegyadaas warbaahineeda dadka lagu gaaro oo aan runtii u mahad celinayno si wanaagsan ayaan uga wada shaqaynaa waxaanan aaminsannahay dagaalka warbaahineedan ku qaadnay meeshii aan rabnay inuu joogo inta dhammana insha allahu tacaala shaqo wanaagsan ayaa iyadana muxuu ahaa ka socota waana dhammaystiraynaa.